جنرال عبد الناصر أبشير أو أه سفير كحجين كسومالي لان إيوضن كاي سودان أيها هنبليي وفتيجي بلاناي اللي قصوده ويي مقالة عيل فوين إيقل بيت كقبل كسناجي وهو قامين إيي سلطان سعيد يوسف دعالي وحنا وقت المامي طلاب الله قاضي دين عوناك وصواف شاري كرتاه ولادي كسو نورغون إيسي قبل كسناك سيدو كلا وحا وكهد لي اسكودع كدح مراي ديگان كبو هود لي لابا بيولود او ودي ديگا هالكاسي اي ارهما كلي خدك تلفون كا ايو ستو سيو جيجا جيرا مغالا دا استوك هولوم اي ودن كا اسويدن وغو هرين وحا ويدي اي سيدو واركو وفتيغ سو غاري ديگمد عيلف وين اي قلبيت كا قبل كسناك يوسو افشارتان كا كلا عرق تدوانان شهي او دحاي اي سلطان سعيد يوسف دعالي يدولد جدجين وسلامتي ان حدي ان ارنتاس كهدلو arin qiimo leh oo aad iyo aad aad u soo dhaweeyay ayaa maanta ka dhacday ELF weyn ee arintaas dawladdu ee dowladda wala ogaan laba bilood ee madax aad u fala badan oo wasiirka arrimaha gudaha wato ayaa ELF weyn ku sugnaa ee waxay arintu socotaba maanta ay dhamaatay ee marka halkan waxaan jeclahay سلطان سعيد يوسف تعالى ومرنا أنو خير يوك قربتشو إنو دا إسكوا حين مركي دمبه سومالي لان آن إميد 2013 كينا حقي يوسف لويي دور يوتوان كاها كوشيري إن مانتا سلطان سعيد يعيدن كي أمجم هدي بورتا قراي أي إن جمهد سو ريسي سلطان كنا إساقا دي أرينتا وطي إن مركا مانتا ألف وين أرينتا دي أو إن مدعا سونا مقطي أناغو إسويدن شوبنا أيانو حنباليو وصو ديرينا سلطان كا مدح دي ووس ريسي سونا للاني هالكا شوغا شعب كا ألف وين شعب كا لما دا قيبوت با oo yuuna ka qayb qaatay arintaas ee ugu muhiimsan oo aan idin la soo xiriirin hadaa tihiin TV-ga bulshada Sweden wayahay een garad muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka taagnaa galbeedka gobolka Sanaag qalalaase iyo colaad soo noqnoqotay dadada tan maanta ma waxay u muuqataa marka aragtidaada een ku eegto mid soo afjaraysa een qalalaasi ka soo noqnoqday galbeedka gobolka Sanaag ilaahay ayaa horta wax kasta gacanta ku haya inagu bila aadan bayroon nahay hase ahaatee horo umay dhicin marka anigu markaan ra'yigaygii iyo afar sano oo dee anigu gobollada bari aan madaxa u ahaa dib ugu noqday labada bilood wasiirada jooga hawl weyn bay qabteen Sultan Saciid markaan soo dhaqday Sultan Saciid kow waxa weeye waa ninka u qadaaya London haddaan dib ugu noqdo ee annagu ururow waaweyn aan la dhanka furnay oo isku keenaya dadka waa ninkii na garab istaagay waa arrin aad iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynno qiimo leh anigu waxaan qaba marka arrinta xeelad ku jirta dhammaatay waa tahay garad een waxa jira iyaduna een isku dhacyo ka soo cusboonaaday gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle een kuwaas iyaga maxaad ka ogtahay een arrintaas waa jirtaa ee waxaa dhacay laba beelood oo shaqaaqooyin waqtiyo kala duwan muddooyinkii dambe ay ku dhexmarayeen Buuhoodle ayaa shaqaaqooyin ka soo cusboonaaday taa nafteeda waxa weeye maantadan oo aynu wada hadlayno arrintaasi way taagan tahay waxaan halkan ciidankii gobolka Suul ka tagay uu mahad cabdaashe watay ku mahadinayaa Soomaaliland aha oo magaalada Horfadhi tagay oo waxaa la isku fadhiyaa ama labadii beelood ee walaalaha ay isku fadhiyaan meel yiraahdo go'aan dhaale oo Buuhoodle u dhow waxa tahay safiir ku xigeenka Sweden een dadka qurba jooga waxaa lagu eedeynayaa in ay colaadaha iyagu shidayaan bariga Soomaaliland in arintaasi maxaad ka qabateen idinku maxaadse wax uga qaban weydin haday jirto walaalow qof kasta horta maanta wuxuu furtay wax la yiraahdo Facebook baasha caanka ah ee dunidii oo dhan waashay waa aaladna Facebook la yiraahdo marka wax weeye dadkiini reer Soomaaliland ahaa marba baa
ayay wala gelayaan sa anigu markaa eeda Facebook aan saarayaa waa tahay garaad in wareysigeena gabagabadiisi ayaan joognaa hadaan ku siiyo kelmadda ugu dambeysa kelmadda ugu dambeysa alxamdulillaah rabbil caalamiin horta bisha lixdeedii Sweden waxaa loo dabaaldegayay maalintii ama qarinimadooda ama ay qarinimada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland maalintaa aad iyo aad ayuu usoo hambalyeeyey oo dunida oo dhan usoo hambalyeeyey twitterkiisa dowladda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku mahadsan yihiin yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv Sweden.